مسؤولين تمام ملك قبل كهيران يوم مدح ذا قد جا كهرتجا فتهادها مجال ذا بلد وينه عياسي ودجر اه اوكر ماري وبيجا شبيلة او اي قد جو كوادين خديست كنال كورا بالسي لوجا هرتجا خطر تبيها مرك او وبيجا كركرة ذا جب صدق خارك متاه انجنيرة ذا اسمها وذا اي قدوميها قد جا حلال كوارا حاج عثمان يا مام ملك قبل كوجور بحجي سيدا اي هوش او صعطه guddiga fatahaadaha xalalka waaraya ee magaalada Baladweyne ayaa wali wada dadaalada wax ka qabanayaan fatahaadaha ku soo laabtay magaalada Baladweyne haydana guddiga ay labadii bishan ka shaqo bilaabeen kaliya waraabaale oo ku yaala galbeedka magaalada Baladweyne isla markaana kamida kaliyaasha ku xirmay carabuurar ku soo gudoomay maadaama muddo 3 sano ku dhawaada uusan kaliyan helin wax dayactir ah saatee guddiga ayaa bilaabay in kaliya ay qodaan isla markaana ay weyneeyaan si biyaha ay kaga baxaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee ku xigeenkiisa dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda ayaa maanta kormeer ugu tagay qaabka ay shaqada u socoto iyadoo xubnaha guddiga fatahaadaha ay shaqada ka warbixiyeen ugu horeyn mid ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismahan ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka ay shaqada u socoto muddo hadda waxaan u socotaa 11 maalmooda kiliga wuxuu ahaa kiligi oo xilliga dawladdi la bixiyay oona ilaa iyo hadda aan wax dayactir helin dayactirka ugu horeeyay ee guddiga fatahaadda ee ka bilaabeenay ay ahayd shaqadaanu marka 12 kaas bari shaqadaan qabanay waxay ahayd ilaa 2 km ka shaqeynay shaqada la qabanayna kaliya dhirirkiisa guud markii laga soo bilaabo buundada waraabole ilaa buundada Gambirlaawe waxay gaareysaa ilaa iyo 4200 mitir oo 4 km iyo 200 mitir qashaqada qaabka loo qabanayna waxay ahayd in kaliya la bixiyo balac oo 20 mitir ah hoosna oo 1 mitir iyo bar beere iyo wax baayo ceelala laga dhaxqotay kaliyaas wuxuu ahaan jir wibiga uu la ekaay wibiga markaa uu buuxsamay biyo uu qaadi jiray hadii kaliya xirmay biyo baxa fatahaad oo markasta imaanaysan aan aragno balad weyno sidaas awgeed hadda waxaan la bixinay waa kaliya waraabaalo waxaan rajaynaynaa inaan ku reysano balad weyn biyo baxada ba maanta marka hadda ay ugu dabeyso biyahaas wabiga marka uu buuxsamaba kiliga uu qaado oo uu dheeraayo ku shubo wabiga dhinaca kale asugu shubo kiliga weyn ee waraabaale la yiraahdo ka baxa dhinaca galbeedka lama galay halkaas ayaa biyaha looga soo neefinayaa waa arrimi fatahaada oo hadda dib u bilowday oo looga faa'iideysanayo xilliga jiilaalka ah waxaana jecelnahay ilaah subxaanahu wa ta'ala inuu maarktaa oo baladweyne biyaha ka badbaadiyo waad ogtihiin sanadkii hore biyo waa laga xiray dhinaca hilikiliyo iyo qooqan ee dhinacaas ilaa webiga naacidiisa haddana waxaan leenahay jaanis waxaan u helnay kiligan oo biyo badan waday oo xilligaas biyihiisu maarktaa laga shaqeyn waayey hadda jaanis loo helay waa 5 kilomitir ilaa Gambirlaawe iyo meesha la yiraahdo halkan la yiraahdo Waraabaale 5 kilomitir in la dhameystiro hadda kala bar u maraya 2 kilomitir bar laga shaqeeyay 2 kilomitir barna waa dhimay yihiin ilaa dhinacaasun u sii wanaagsanaan doona gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle Cali Jeyte Cusmaan ayaa dankiisa si weyn u bogaadiyay guddiga fatahaadaha waxaana uu ku amaanay in aysan sahlanayn hawsha ay qabteen ayna uga mahadcelinayaan shaqada adag ee ay bulshada Baladweyne u qabteen sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan aan wax qabsanno Soomaaliye reer Hiiraan aan wax qabsanno gacmaheena aan wax ku qabsanno adinkana waxaan idinka codsana dadka inaad maamula askaraysaan aad abaabushaan xoolo ka ururisaan fiiri tusaale aniga haddaan iska soo qaado ilaa 10 mobile gurigaan caruurtii diganta waa laga isticmaalaa muminan hal dollar lagu ridin ay ku jiray 8-4 saacadood kuma jiro mid la iska sitaama jiray lacag umaa lagu shubaa ilaa 10 mobile hal dollar haddii laga tuuro ka warramo ya dadkuna ma tabayo oo guriga lagama tabayo marka qof walba intuu isticmaalayo maho waxaan loo joogin iyo ciyaalku lagu isticmaalayo soma qoys kastaan waa noocaan waa inuu dhahuwaa haddii waxaa la ururiyo marka gacan aaminana galaan waxbaan qabsan karnaa aragtahaan intaasaan idiin soo jeedina waxaan idiinka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad shaqada saaka aan arkay ee shaqo la taaban kara ah weli intii hadda aan joogay gobolka shaqo noocaan oo baaxad leh oo la qabtay ama hay'adu ha qabato
ama community ee reer hiiraan oo qabteena shaqo ba dhererkeedu intaan jiro ba hadda intaan la eglay hadii jirtana way yareen hadii kale maba jirnaan dhihi karaa waa ku amaanatihiin laakiin waxaan idin leenahay nimayow kow ma joogno baladweyne ayaa marka uu buux dhaafiyo webiga waxaa ka dhasha saameyn ballaaran oo geysata dhibaatooyin kala duwan oo ka soo gaarta shacabka halkaa ku dhaqan abuukar cali cadaabe abuukar yare raadiyaha UTV-ga city magaalada jowhar